shirweynaha caafimaadka dalka oo maalintii labaad galay ay qubarada iyo xirfadlayaasha caafimaadka ka qayb galayso isku qaybiyeen shan qaybood kuwaas oo qodob qodob u falanqeeyay qorshaha caafimaadka dalka lagu horumarinayo ay ka mid yihiin in la helo adeeg caafimaad oo aasaasi ah in dalka Soomaaliya uu helo daawo tayeysan in dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan goobihii caafimaadka ee dalku u lahaan jiro ee burburay iyo qodobo kale oo aasaasi u ah horumarinta adeeggan caafimaad ayay maanta falanqeeyeen